kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa si wada jira idinkula socodsiin doona barnaamijka intuu hawada ka baxay, anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Raage Xasan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha waddanka Ciraaq oo warqadaha aqoonsigii ka gudoomay safiirka Soomaaliya ee waddankaasi, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nootaayooyinka faray inay gutaan waajibaadkooda shaqo, wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Qardho, xildhibaanada Jubbaland oo ansixiyay golaha wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay, cabsi xooggan oo soo food saartay deegaano hoostaga maamulka Jubbaland, iyo safiirka cusub ee Soomaaliya ee u fadhii doona waddankaasi Itoobiya oo warqadihii aqoonsiga laga gadoomay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida. Ku soo dhawaada isagiyo Fidsan. Isku soo noqod wanaagsan sida aad horraacba ku maqlayseen. Qaybta labaad ee dufacada toddobaad ee ciidanka Gorgor ayaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay. Warbixintaas waxaa inoo haya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha. Waa qayb labaad oo ka tirsan dufcada toddobaad ee kumaandooska Gorgor ee tababarka ku qaatay dalka Turkiga oo maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Ciidankii dalkeenno, ciidankii dalkeenno. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay garba socdaan taliyaha ciidanka dhulka, saraakiil ka kala tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa dalka Turkiga ee Soomaaliya u jooga tababarsiinta ciidankeenna. Soomaaliya ma jiro Soomaali ninka ku abtirsada ciidanka dhulka, ciidanka Gorgor, ninka aabba fiican iyo ninka hooyo fiican iyo ninka abtirsiya fiican ma jiro. Jeneraal Maxamed Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay soo hoyeen guulo waaweyn. Labadii wiigii hadda ugu dambeeyey xalay shalay daraad, ilaa wiigii ugu dambeeyey saddex dhacdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo hooyay guulo ah. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odawa iyo cutubyo Gorgor iyo ka kooban shabeellada dhexe iyo qaybta 72aad waxay ka soo hooyeen waraciisa iyo ceel dheer ilaa biicado runtuu giilo guulo aada waaweyn, waxaana halkaas lagu laayay niman amiira ah. Sidoo kaleeto ceelbacad ciidanka Buule Barde jooga isaguna wuxuu ka soo hooyay guulo aada waaweyn, waxaana lagu furtay hub aada u fara badan. Xoomaad xalay sidoo kaleeto waagu markuu baryay ayadana sidoo kaleeto cadow waa lagu gumaaday. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan tayeynta ciidanka. Waa la idin sugayay ciidamo kale la soo tababaray aan soo dhaweynaha jirtay, maantana alxamdulilah in waddankiina aad ku soo laabataan idinkoo nabad qabo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidii taliyaha hadda sheegay waaye waxaa weye, waxaa laidinka baahan yahay waajib qaran inaad gudataan, waajibkaas oo ka mid ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka iyo gobonimada Soomaaliya. Abtirsinkiin waxaa ku abtirsataan ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka mas-uul ka ah ilaalinta xuduudaha dalka, cirka iyo dhulkaba. Sida hore aan u sheegnay, Ilaahay waxaa idin waafijiyey in tababar aad ka soo heshaan Turkiga. Anigoo ugu mahadcelinaynaa Turkiga tababarkaas ay na siiyeen, waxaa la rabaa in ciidamada jooga dalka aad tababartaan cilmiga iyo aqoonta laydin soo baray inaad kula dagaalantaan cadowga. Taliyaha intuu sheegayay hadda guulihii waqti dhow la gaaray Hirshabeelle
gobolkii hiiraan waxaan leeyahay ciidamadaas oo dagaalka meesha ku galay oo soo hooyay guulo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga darka general odowaa waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin waa idin hambalyaynayaa waa idin garab taaganahay idinkana waxaa la rabaa sidaas oo kale inaad u diyaar garowdaan codowgan maalin kastaba soomaaliya dhibaato ku hayo caruurteenna baabi'iyey dumarkeenna baabi'iyey guryihii iyo meelihii dadku ku noolayeen oo ku raaxaysanayaan baabi'iyey inaad dalkan ka sifaysaana la rabaa ciidamadan ka tirsan kumandoska gorgor ee tababarka ku soo qaadanaya dalka turkiga oo qaybna ay aadayso qaybna ay ka imaanayso waxay tusaale cad u noqon karaan soo kabashada ciidankii ay soomaaliya lahayd oo beri loo aqoon jiray libaaxyada geeska cabdishakuur shaashaa warbaahinta city muqdisho madaxweynaha waddanka ciraaq ayaa warqadaha aqoonsigii ka gudoomay safiirka soomaaliya oo fadhihi doona waddankaasi warbixintan shamis cabdigeede ayaa inoo sii faahfaahinaysa madaxweynaha dalka ciraaq doctor barham saalax ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada baqdaad kaga gudoomay warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee safaaradda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u fadhin doona magaalada baqdaad liibaan sheekh maxamuud ugu horeyn danjire liibaan ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowladda ciraaq sida wanaagsan ee uu u qaabilay waxa uuna u gudbiyey salaan iyo bogaadin uu uga siday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo isagoona u rajeeyey caafimaad iyo horumar guud ahaan shacabka ciraaq iyo hogaamiyahooda doctor barham danjiraha soomaaliya liibaan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa caddeeyey sida dalkiisa uu u doonayo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya dowladda ciraaq iyo soomaaliya si loo gaaro danaha guud ee manfacaadka gobolka isagoona u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada ciraaq ee howlgalka soomaaliya dhanka kale madaxweynaha dalka ciraaq barham saalax ayaa safiir liibaan u rajeeyey in uu ku guuleysto waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee baqdaad iyo muqdisho isagoona u muujiyey in dowladda ciraaq diyaar ay u tahay in ay bixiso wax kasta oo taageero ah si loogu guuleysto iskaashiga labada dal ee walaalaha ah danjire liibaan sheekh maxamuud maalin guur ayaa ah khabiir muddo ka badan 40 sano ku soo jiray arrimaha diblomaasiyadda isagoona noqonaya danjirihii saddexaad ee soo mara safaaradda soomaaliya ee dalka ciraaq burburka kadib shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland ayaa ansixiyey golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaaway madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe warkaas sagal siman oo dhinacayaga midig fadhiisa ayaa inoo haysa kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland islamarkaana uu shirgudoomiyey afhayeenka baarlamaanka cabdi maxamed cabdiraxmaan ayaa lagu ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaaway madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe kulanka waxaa soo xaadiray kooramka 10 mudane oo baarlamaanka jubbaland ka tirsan waxaa ansixiyey xukuumadda cusub ee 10 xildhibaan wax diidayna ma aysan jirin waxaana ka aamusay 1 xildhibaan oo keliya sidaasina waxaa ugu dhawaaqay in xukuumadda cusub ay ansax tahay gudoonka golaha wakiilada jubbaland cabdi maxamed cabdiraxmaan codeynta waxay u dhacday ee lagu ansixinaya xukuumadda cusub koorumku wuxuu ahaa 10 baa waxay u codaysay ogol wax diidi male waxaa ka aamusay 1 qof baa ka aamusay marka sidaa daraaddeed xukuumadda cusubeed waa la ansixiyey oo ansax markii uu soo dhammaaday kulanka baarlamaanka jubbaland ay maanta ku ansixinayeen xukuumadda cusub ee jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka jubbaland xildhibaan shukri weyrax kaariye kaasoo sheegay in ajenduhu ahaa ansixinta xukuumadda cusub sidaasina lagu ansixiyey magacaabista golaha fulinta oo uu awood u siiyey dastuurka dowlad goboleedka jubbaland cutubkiisa 4aad qodobka 72 faqradiisa 5aad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta jubbaland
markuu arkay baahida loo qabo inay hawlgalaan xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu u gudbinayaa guddoonka golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland codsi ansixin xubnaha golaha fulinta ee uu dhowaan magacaabay. Wuxuu madaxweynuhu rajaynayaa in golaha sharci dejintu tixgeliyaan codsigiisa isla markaana ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada. Maanta kalfadhiga saddexaad fadhigiisa shanaad maanta taariikhdu tahay labo, koorumku wuxuu ahaa 51, waxaa u codeysay 50 ogol bay ku codeysay, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Sidaa darteed xukuumaddii sidaasay ansax ku tahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey ansixinta golahan wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar. Hagaag, weli waxaad la socotaan daawadeel barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa gaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee deegaanada maamulka Puntland. Warbixintan Sahra Cabdixuseen Sahra Wadan ayaa inoo sii dheeraynaysa. Wafdigan wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Faarax Seeraar, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed, iyo wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo kasoo safray magaalada Garoobe ee caasimadda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho si ay ugu kuurgalaan adeegyada caafimaad ee ka jira isbitaalada waaweyn iyo xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Qardho. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan iyo dhigiisa Galmudug Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa soo dhaweeyey wafdiga, waxa ayna ka hadleen ujeedka kormeerkooda. Inaanu ku soo dhaweyno tusno cusbitaalkan magaalada Qardho iyo guud ahaanba magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar, ujeeddada safarkooduna wuxuu daaran yahay sidii ay u soo booqan lahaayeen sistamka caafimaadka ee Puntland, xogaha caafimaadkana loo wadaagi lahaa iyo khibradaha oo runtii muhiim u ah haddii la doonayo inaan horumarino caafimaadka Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagama maarmaan ah in la wadaago khibradaha heerarka kala duwana iyo xogta caafimaadka guud ahaanba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno Puntland. Dhab ahaantii waxyaalo badan iyo khibrad badan ayaa naga korortay maalmihii aan joognay. Waxaan safar ka soo bilownay Gaalkacyo qaybta Puntland, waxaan soo marnay isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka ee ku yaala caasimadda Garoowe. Waxaan maanta joognaa degmada Qardho. Waxaan tagnay isbitaalka weyn ee gobolka Karkaar, waxaan tagnay xarunta health center ku taalla degmada Qardho. Waxyaalo badan oo aqoon isweydaarsi ah iyo khibrad isweydaarsi ah iyo isdhexgal tiimamka ka shaqeeya wasaaradaha maamulka iyo maaraynta caafimaadka mashaariicda caafimaadka ayaa aqoonta isku weydaarsaday. Ilaa maantana waan joogi doonaa, waxaan si fiican wali u sii dhandhayn doonaa qaabka waxaan u shaqeeyaan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Axmed Xuseen Macalin ayaa sheegay in uu arkay baahiyaha caafimaadka ee Qardho wax badanna ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira halkaasi. Anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe, waxaa sharaf iyo karaamo weyn yahay in maanta laygu soo dhaweeyo magaalada Qardho ee ah magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida qadiimka oo taariikhda iyo maxaan ku raadahay xadaaradda kula Soomaaliya. Runtii safarkayga wuxuu ka mid yahay safarkii aan maalmahan buubay waqtiyadan dambe, hadda muddada 7 bari aan ku bixinahayay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, anigoo u korgalaya xaaladda caafimaad ee aasaasiga ee waddanka. Runtii waan dareemay, waana arkay baahida caafimaad ee ka jirta Soomaaliya. Aad baynu kala duwanyahay safarkaygana, waxaan ka soo bilaabay marka hore dhanka Baydhabo. Sahre Cabdixuseen Sahre Wadani, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Sahre Wadani. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda dalka. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Shamis Cabdigeedi. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amarro ku socda nootaayooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ay la dagaalamayso dokumentiyada been abuurka ah ee laga sameeyo meelaha aan ahayn kuwa ruqsadda ka haysta Wasaaradda Cadaaladda. Wasiirka ayaa tilmaamay in haddii aan la helin hay-ado dawli ah oo bixiya adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, dadka ay isku dayayaan in ay waraaqado been abuur ah ay ka sameystaan meel ka baxsan xeendaabka dowladda. Annagu waxaan la dirirnaa Cabdalla Shadeey wax la yidhaahdo wax feega. Haddaanan la helin marka hay-ado dowladeed oo hufan oo adeegyo fiican bixinaya oo si macquula shacabku ula macaamilayo, qofku wuxuu isku dayayaa inuu maaragta waraaqo feega sameysto. Waraaqahaas feega ah oo la sameysanayo waxaa dhiirigelinayo inta badan duruufo lagala kulmo maaragta hay-adihii bixin lahaa dokumentiyada rasmiga. Marka waxaan rabnaa annaga inuu dhammaado oo la helo hay-ado saxa oo maaragta dowladdu iyo maaragta shacabka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin oo bixinaya marka adeegyadii loo baahnaa quality-gii loo baahnaana ku bixinaayo. Waxaa laga yaabaa in dokumentiyo tiro badan oo dibadaha loo diraayo cillado ka soo noqdaan oo wasaaraddu u soo laabtaan, sababtana ay tahay inuusan si saxa qofka mas-uulka oo ka shaqeynayo uusan uga shaqeynaynin dokumentiyadaas. Marka waxaan rabnaa inay nootaayooyinku ay noqdaan meel maaragta shacabka Soomaaliyeed ku diirsado. Waxaan rabnaa kuwa hadda furan iyo kuwa hadda kadib la furi doonaba in lagu kalsoonaan karo oo dalka iyo dadka adeegoodii uu ku kalsoonaan karo inay noqdaan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Ciidamo tababar ku soo qaatay waddanka Seychelles ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Galkacyo. Warbixintan Cumar Guux ayaa inoo faahfaahinaya. Saraakiil ka socota ee maamulka Galmudug, gaar ahaan oo kuwa ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee maamulkaasi, ayaa dib ugu soo laabtay Galmudug kadib markii tababar ay ku soo qaateen waddanka Seychelles. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Galkacyo ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka kala socotay kan gobolka Mudug iyo kan degmada Galkacyo. Wasiir ku-xigeenka ciidanka badda, taliyaha ciidanka gaarka ah ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, isuduwaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wadajir ah u tilmaamay in ciidankan tababar gaar ah ay soo qaateen loogana baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda, kaasi oo ah ilaalinta xeebaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan u sii guda galo ciidankani, macluumaadka ay soo barteen ciidankani waxay soo barteen dhammaan intii lagu tagalay in ahway lagu ilaaliyo xeebaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye Galmudug. Marka waxaa la ciidan waxaa timaadeen deegaankiinii, waxaa timaadeen dalkiinii, waxaa usoo barateen dadkiinii iyo deegaankiinii weye. Waxaa soo qaateen tababar adag askartan, waa askartii marka horena ku qaatay tababarka ciidanka badda kula qaatay Inqaris, haatanna tababar dheeraada loo diray. Waxaan rajaynayaa casharada ay soo barteen iyo qaabkii lasoo baray, qalabkii lasoo baray inay uga faa'iideeyaan deegaankoodii. Ciidankan maanta hortana fadhiya waxay soo barteen qaabka loo ilaaliyo xeebaha, qaasatan xeebaha Galmudug. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay xaaladda amniga Galmudug ka jirta in ay wax nagu soo kordhiyaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulkaasi Galmudug kaga mahadceliyey dadaalada ay geliyeen sare u qaadista xirfadaha ciidamada sida gaarka u ilaalinaya xeebaha dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ujeedada tababarkan aad u qaateen iyo danta u qaateen waa isla garanaynaa, waxa weeye inaad dalkiina iyo dadkiina ku badbaadisiin. Xeebta Galmudug waa xeebta ugu dheer ee aanu haysano Soomaaliya, waa xeeb aad u macaan, waa xeeb qof walba u soo hawoonaya inuu dan ka fushado. Maadaama qof walba u soo hawoonayo, waxay dowladdu ku dhiiratay madaxweynaha iyo wasiirka amniga ku dhiirateen inay ciidan teknolojiyada u tababaraan, qalabkoodana u keenaan, ayagoo leh dalkooda badbaadinaya.
maadaama ay madaxdii naga sareysay ku dhiiratay inay ciidan soo tababaraan ciidankii la soo tababaray idinku aad noqoteen ee tiknoolojiyadaha waajibaad dheeraad ay saaran marka cumar guuxurbaynta city jowhar laamaha caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in laga cabsii qabo in mar kale deegaanadaas uu ka dilaaco cudurka coronavirus warkaas waxa ay noo faahfaahinayaa Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in marka laga cabsi qabo inuu soo laba kacleeyo xanuunka dunida markii labaad ku sii faafaya ee coronavirus. Madaxa guud ee wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in xanuunkan xaaladdiisa ay tahay mid aad u adag loona baahan yahay cid kasta in ay ka taxadirto si loo ilaaliyo faafidda cudurkaasi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in maamulka Jubbaland si isku mid ah uu u wada sameeyey dad badan ay ka dhinteen, dad badanna ay la seexdeen xarumaha caafimaad. Talaalka la keenay dalkana wax badan uu ka caabiyey dadka, waxa uuna intaasi raaciyey in mar saddexaad uu soo laabto xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Guud ahaan Jubbaland markaan ka wada hadalno wuxuu u wada saameeyey si oo ballaaran buu Jubbaland u wada saameeyey asagoo oo sababay dhimasho badan dad badanna ay la siixiyey xarumihii karantiilka hadda waxaa la helay daawadii hadda waxaa la helay kahortagii talaalka ayaa la helay maadaama talaalkan uu soo baxay guud ahaan bulshada ku kood ay wada qaateen talaalka wada qaateen xoogaa hoos ayuu u dhacay marka waxaan isdhihi karnaa talaalka ayaa bulshada wuxuu ka caawiyey cudurka hoos u dhaco maadaama marka hore cudurkan uu safmar ahaa qof walbana uu ku dhacayay tusaale ahaan talaalkan wuxuu lahaa talaalka cudurka COVID-19 wuxuu ahaa laba qayb uu kala lahaa dose 1 iyo dose 2 dose 1 waa la qaatay dose 2-giina dad baa qaatay maadaama marka labada talaalka dose-ki koowaad iyo kii labaadba la wada qaatay waxaan isdhihi karnaa dadkii uu awal uu ku dadkii oo ama soo u faafay cudurkan u faafay hoos ayuu u dhacay xarumaha karantiilka lama xirin guud ahaan Jubbaland oo dhan ilaa iyo hadda way furan yihiin xarumihii karantiilka loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19-ka ilaa iyo hadda way furan yihiin shaqaalihii xakamaynta cudurka COVID-19-ka way joogaan dhaqaatiirtii way wada diyaarsan yihiin iyadoo oo laga cabsi qabo cudurkan inuu mar saddexaad soo laba kacleeyo dunida ku soo laba kacleeyo waxaan isdhihi karnaa marka cudurkan waxa waa cudur halis ah kuna dhacaya qof walba midda keliya looga badbaadi karna waxa waa cudurkan in qofkan uu talaalo naftiisa maadaama haddaad naftaada talaashid qoyskaagana aad talaashid cudurkan waad ka badbaaday Sahra Cabdi Xuseen warbaahinta City Jowhar caruurta kabaha baalasha ee magaalada Jowhar ee xasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka cabanaya dadka ay kabaha u baalashaan waxayna codsanayaan in markaasi waxbarasho loo fidiyo warbixintan Mahad Muuse Mahdi Mahda Arke ayaa inoo dhiraynaya. Ma ahan mid ay ku faraxsan yihiin shaqadan. Maalin walba ayay ku kulmaan kooxdan caruurta ah ee ku shaqeysta xirfadda baalashka. Qaarkood waalidiintii dhalay oo aan awoodin shaqadan iyo kuwa la mid ah ayay ugu raadiyaan nolol maalmeedkooda halka kuwa kalena waalidiintooda oo aysna ka helin tarbiye fiican ayay ka soo tageen. Duruufahan ku xeen dhaawan iyo dhogortooda ayaa u muuqata inaysna maalintii oo dhan wax cunto ha arkin. Qaarkood ayaana ii sheegay in sababtu ay tahay walaalahooda ka yar iyo waalidiintooda in ay nolol maalmeed u raadiyaan. Shaqadan saddex sano camal waa ku jiraan. Wax meel ma dhigto ani. Horta ilaa ugu yaraanta. Laba ka mid ah baalashlayaashan oo u waramay warbaahinta City ayaa sheegay in marka shaqada ay qofka u qabtaan laba midkood ay ku xisaabtamaan kuwaasi oo ah in lacagtii ay shaqaysteen loo diido misena ay helaan waxaana ay codsanayaan in shaqadan laga bedelo sidaasi sidlimid ahna ay helaan waxbarasho. Kawaay markii
marka hore 2000 oo casay jiray aan 2000 oo casay dad badan waa dilaan koko xataa lacag waa asiya koono ee diida koono markii barkiis markii kaam ku casanaataana ilaa socoriya wax iyo casaynis ma leh oo dhaa shaqada markii hore waa casay jiray laa kun kaba adina kuna ku casayno waay biyaan soo gali wax kun ku casayno shaqada shaqo wanaagsan tii oo era laway anaa nid soo gali shaqada aad shaqaysanay maalintii waxaan iskaga toban iyo laban labaatan aan taban quraan iyo iskool waa jeclaa iskolaan si kuna sankeelo aad waay asa saada jeenaya mar taban kuna ugeeya man taban shan kun alaasa ugeeya sabdi iyo jumacdi makiil dhaqaa laa kun waa makiil casayn aan kulle waa dadta waxaa ku dhahayn deen waa dadnaa dawsinaya maamulku waxaa ku cusanaya inay wax barto dhibaatooyin kala duwan ayay mararka qaar kula kulmaan caruurta kabaha halkan ku baalashta taasi oo ah lacagaha ay shaqaystaan marna loo diido marna la siiyo mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada jowhar gabadha madaxweynaha ka ah dalka aynu deriska nahay ethiopia ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoontay safiirka soomaaliya u fadhii doona dalkaas warkaas waxaa sii anbaqaadaya cumar guux madaxweynaha dowladda ethiopia sahle woog sawdi ayaa warqadaha aqoonsiga si rasmi ah uga gudduntay danjiraha cusub ee dowladda soomaaliya u fadhin doona dalkaas ethiopia danjire cabdulaahi axmed jaamac elkajiir munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ethiopia ee caasimadda addis ababa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ethiopia madaxda safaaradda soomaaliyeed ee magaalada addis ababa kadib markii danjiraha cusub laga gudoomay warqadaha aqoonsiga ayuu si rasmi ah ugu gudbay xafiiska uu ku fariisan doono islamarkaana ka mid a safaaradda dowladda soomaaliya ay ku leedahay waddanka ethiopia halkaas oo ay ka dhacday munaasabad kooban oo howlwadeennadu safaaraddu ay ku soo dhowaynayeen safiirka cusub ee soomaaliya u jooga dalka ethiopia cumar guux warbaahinta city jowhar cabsi xooggan ayaa wajahday shacab ku dhaqan deegaano ka tirsan maamulka jubbaland warbixintan mahad muuse mahdi mahad arkay ayaa inoo faahfaahinaya deegaanka baarka oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka jubbaland shacabka ku dhaqan ayaa laga soo sheegayaa inay soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan inay saameyn ku yeeshaan biyaha ka imaanaya webiga jubba oo ka mid ah webiyada mara dalkeena qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay in baahiyaha ugu weyn ay qabaan inay tahay helidda cagaf-cagafyo kuwaasi oo ay sheegeen in looga hortegayo fatahaadda webiga jubba ee cabsida weyn loogu qabo inuu saameyn ku yeeshto shacabka ku dhaqan deegaankaasi hay-adaha samafalka iyo dowladda jubbaland ayaan macnaha taas codsi aan ugu dhiibanaynaa markuu u horeyso in ay macnaha yacni ay naga xiraan annagana aan ku dadaalno sida aan ku xiri lahayn maadaama annaga aan tabar lahayn dowladda inaan garab joogsano dowladda jubbaland aan ugu mahadcelinaynaa leerasha sida macnaha hore loo sheegay waaye amniga ayay noogula shaqeeyaan guriga haddaad jiifto oo barkinta aad ku seexanaysid dhilqa ay kugu soo gasho habeenkii ma hurdaysid waayo abnigana saasuu u fiican yahay haddaan abni la-aan nahay macnaha yani adoo oo kugu soo gashay barshinkaaga dhilku kugu soo gashay waay abni la-aan waxaa kaliyaasiin ku codsadaane anaka baarsanguuni degagna beer 4 sano kadib beera ma falna isku fadhiin ilaaha aminsugna kusoko hoogaani aminsanayni hasii ahaato faryaalkaydhan biya gooyan biyihiina maynan idhahay waa la idan kahera insha allahu tacaala cagafaa la idan keena waa jilaalad hadii boho cagafaa lasiin sheene cagafka siin kihire cagafkii walna nin sheenena ma aragna unuun awood iyo tabar una hadda kihirid karnana ma haysan maadaama uu webigii gooyey waxa gargaara oo hadda lasoo gaartay ama dowladda xaggeeda nooga imaada ama hay-ada nooga imaada ilaa hadda fatahaadda oo caawin ah ma jirto waa qodob qodobka labaad
waxaa jirta baahi guud oo de mar haddii dadku beerileeyo xoolaneysa isahayn beerihiina ay ka gooyay bihi waxa ka saan ma jiraan sanad hore kugu sheegay baa waxa jira dad karsay cambaceydin intay geedka ugu koraan soo goosta karsada deegaanada maamulka Jubaland ayaa mararka qaarkood waxa ka dhaca saameyn balaaran oo ay geystaan abaaraha colaadaha iyo fatahaadaha wabiga Juba ee mara qaar ka mid ah deegaanadaasi mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada Johor guud ahaan madaabadeel barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada Johor ee xasimada dowlad goboleedka Hirshabeel waa inaga inta barnaamijka waxaa si wada jira idin kula socodsiinaya intuu hawada ka baxayeen anigoo ah Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Raaga Xasan barnaamijka waxaa inoo soo saaray farsameynayna Cumar Guux dhanka kaamirada waxaa naga qaabeynaya Yuusuf Abubakar Ibrahim intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno